Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalka Kenya, Dr. Fred Matiang'i, ayaa shaaciyay in maalinka Isniinta ee toddobaadka dambe 11-ka bishan ay tahay maalin fasax ah. Wasiirka oo cuskaday qaybta saddexaad ee xeerka maalmaha fasaxa qaran ee Public Holidays Act ayaa qoraal soo dhigay barta rasmiga ee Twitter-ka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Isku Duwidda Howlaha Qaranka. Waxay micnaheedu tahay in maalinkaasi laga nasanayo shaqooyinka si muslimiinta ku nool gudaha waddanka ay ugu dabaaldegaan munaasabadda Ciidul Adxa ee beri ku beegan. Tani ayaa ku soo aadaysay iyadoo maalinka ciidda ay ku soo beegantay maalin Sabti ah oo laga nastay shaqooyinka dowladda. Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.